اللي قايدو هي وطن كيد حكي بشديد ودال اليوم تلتير اللي قايدو هي وطن كيد حكي بشديد ودال اليوم حسن محمود فرغلي وعن صوب وغدي أسبتال في بود دمدا بلديدين وحاله وحنفري عبد الساق وهم عملها جودي أسبتالك عبد الساق برشون أحسن حسن محمود وحفر حدي أنا حفيزك وقوس وبغضاء ألك شغف عم بقى صوتها مركب بلور بحين جودي ورتا وحنقصي ساعة أسبتالك شقلك صوتها يقاب كده بسم الله magacay waa sidan ku sheegay Cabdi Saad Maxamed Sagaal baa la yiraahdaa waxaan ahay maamulaha isbitaalkan aad baan u faraxsanahay in aan nagu soo booqatay isbitaalka dhalinyaro u dhalatay deegaanka ay soo booqdaaniin markaas aan ku kala xuqaadano halkaas sida qaababka ay u shaqeeyso isbitaalku iyo waxyaabaha ka socda in aan ku kala qaadano aad baan ugu mahadcelinaynaa Xasan waan ku soo dhawaynaa soo dhawow halkan waa isbitaalkii degmada Baladhidhin isbitaalkan waxa uu shaqeeyaa xilli kasta uu shaqeeyaa waxa uu shaqeeyaa dadka digmada iyo guud ahaan sonahan inta deegaankan ah uu shaqeeyaa waxyaabaha ugu badan uu qabto haddii uu jira waxa uu qabtaa dadka OPD-ga dadka bukaan socodka ah baa soo booqda daawooyinka ka qaata
kuwa jiifa oo xanuunsan emergency-ga xayawaan waxaan soo qabtaa guud ahaan xasan waxa soo dhaweyn aad baan ku soo dhaweynayaa hospitalkan hospitalkii federaalku dhisay oo wasiirkii usbuuxweynkii wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka soomaaliya maxamed xayir uu dhisay weeye aan dhahay dowladda federaalka dhistay intii uu dhisnaa intee lagu qiyaas karaa ilaa intee buu dhisnaa intee furnaa waxaa lagu qiyaas karaa muddo sanad buu dhisnaa ka waran shaqada socota deegaanka baahida xagga caafimaad ma ku filnaaday hospitaalku aad waa la isdhihi karaa bar buu gaaray qaybtooda lama wada dhihi karo guud ahaan wuu wada daboolay deegaanka baahidii caafimaadka oo dhan laakiin waxyaabo ka dhiman oo badan way jiraanin laakiin de markii horeto walow aanay lahayn wax caafimaad ah oo aanay jirin wax ka shaqeeya xoogaa baa la dhihi karaa heer qaar wuu ka gaaray laakiin hortii loogu talagalay wax badan baa ka dhiman oo hospitaalka uu ka qabil yahay degmada qandara waxaa ga adeeg ahaan idigu xigta dhinacaana degmada isku shuban baa idigu xigta walow idinka fogtahay qandara oo kale wax adeeg caafimaad oo dad badan baa ka xaggan ka yimi abaaro iyo waxyaaba u yimi oo deegaanada soo dhawaaday dadkaas cusutaanka iyagu ma ka faa'iidaysteen aada baa mahadsantay xasan haa aada iyo aada waxaa jira qandala markii laga soo qaxay waxaa jira dumaro intay soo qaxeen iyagoo uur leh dhexda kusoo dhalay halkan looga diray ambalaaso iyo tiim caafimaad looga diray oo halkaas ay ugu gaarsiiyeen dadkii daryeel caafimaad oo degmada tan isla cusutaanka looga diray waxaa kaleeto oo jira oo abaarihii oo kaleeto waxaan sameynay tiam gaara soona qandala xagga kan oo dee cusbitaalka uu ku xiga jaceyl la yidhaahdo waa garanaysaa tiam baan u dirnay kasoo qeyb qaata dadkaas xaaladooda la soo dirsa
Da da da.
Hi, Chata. Hi, Chata. Hi, Chata. Hi, Chata.